Beertan oo cabirkeedu dhan yahay 700 mitir oo isugu jira dherer iyo ballac, isla markaasina magaalada Ceyrgabo kaga beegan dhanka galbeed qiyaas ahaan ilaa 2 kilomitir, ayaa waxaa la ogeysiinayaa cid kastoo danaynaysa iibka beertaasi ku taala wadada loo sii maro deegaanka Buuca ama Dayaxa inay iib tahay maanta laga bilaabo. Waxaana beertani mulkiyaddeeda leh, isla markaasina doonaya inay iibshaan ilma Cabdiraxmaan Yuusuf Sayliici. Beertan ayaa ku taala deegaan ku habboon wax beerashada iyo tanka labadaba, iyadoon wax badan ka fogeyn magaalada Ceyrgabo oo muuqaalka magaalada halkaasi laga arkayo. Haddaba cid kasta oo jecel inay ka faa'iidaystaan iibka beertaasi waxay si toosa ugala xidhiidhi karaan lambarada shaashadda ku qoran. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Ceyrgabo.